حفلة ورايا ليها صوت تعصني على طول. اوكي سما ما شاء الله. اوكي وقار كم اذا اين اصحاب تدق socdaalkii aan ku tagnay degmada afar waaqo ee gobolka mudug waxaanu ku eegi doonaa isbedelada ka jira deegaanka xagga hadday aan lahayd markaa nolosha iyo horumarkaba. Waxaan booqan doonaa meelo badan intaana socdaalkeena ku guda jirna daawada ina soo raaca. Barnaamijkan waxa uu ka koobnaan doonaa qeybo badan, waxaana ku eegi doonaa nolosha iyo isbedelada ka jira afar waaqo. Waxaana sidoo kale si gaar ah ula kulmi doonaa dadka deegaanka. Deegaankan muddo dheer wuxuu caan ku ah colaado sokeeye, laakiin waxaan eegi doonaa wejiga cusub ee hadda afar waaq laga filan karo. Waxaanu tegi doonaa goobaha aan ku sugannahay sida hadda waqtiyadan. Meelahan hadda aan joogno waa goobihii burburka dagaalada sokeeye. Waxaan tegi doonaa qeybo kale oo islamarkaana deegaanka waqtigan marka loo sheego isbedeladii dhacay iyo waxa laga filan karo hadda. Daawadayaal, waxaan ku soo socdaa suuq afar waaqo. Suuqan saa ujeedaan burbur baahsan badanaa ka jiro, isla markaana meeshan aan ku sugannahay waxa aad ka dheehan kartaa in dadkii isbedelada kala duwan ay kasoo kabanayaan xagga nolosha iyo midda siyaasadda. Bulsho badanaa degan meeshan, laakiin hadda qeybahan bulshadan kala duwan waxa ay u muuqataa in ay dadaal badan muujinayaan si ay mar kale u soo kaban lahaayeen. Afar waaqo waa deegaan istaraatiiji ah oo ku yaalla gobolka mudug, laakiin waxaa saameeyay dagaaladii sokeeye. Dabcan waxaan jecelnahay muuqaal kooban oo magaalada aan idinku soo wareejinayno inaan markaan la daawataan. Waxaan soo galnay goob ganacsi oo mashquul badan ka jiro. Waxaa goobtan maamulo ka ah ganacsade oo ah nin dhalinyaro ah oo ka mid ah ganacsada afar waaqo. Waxa uu iibiyaa agabyada kala duwan ee markaasi qutudururiga ah. Ganacsade inaan kula kulano aad bay u wanaagsan tahay, bal ka waran waqtigan isbedelada ka jira afar. Okay, boqolkiiba boqol waa mahadsan tihiin. Isbedelada ka jira boqolkiiba boqol bay fiican yihiin. Sidaas weeye. Maxaad dareemaysaa waqtigan, xilliga colaadda iyo waqtigan afar waaq isbedel ka jira? Dalku inuu soo kabanhayo oo nabadi ka jirdo insha allah, boqolkiiba boqol rajo fiican baa la qabaa. Haddana in boqolkiiba boqol ay aradu fiicnaan doonto rajadaasaan qabna. Waaye maxaa ugu baaqaysaa bulshada waqtigan sida ay nabad qaadanayo ganacsiga ugu marinaa oo kale? Bulshada waxaan ugu baaqaynaa ilaahay mahadiis in nabadda la wada wado oo dalka iyo dadka la badbaadsho, oo sida ugu fiican nabad baa lagu sheexdaa, nabadda la hagaajiyo. Intaasaa ugu baaqayna insha allah. Waa ganacsade oo inoo warramayay daawadayaal. Markaana waxaa aan la kulanay mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka afar waaqo, waa Maxamed Soole.
محمد دقائق بالكورة وتقال اسبدلات بيت أشتغلتين كان مرتبط بالجراء مدام وصوله محمد او كميد اه دنيرادا دغان كا افر وقاي وها وقيب كل يكون كان سو دوادا داود الليغس محمد ان قيب بدن او كميد اه ان صورنا المغالدا اسلا مركان وحن او باهنا ما اوقتيان انان نسنو عاديا مركا اد كسوغن تهي ان افر وقو وحد او باهنتا كليا خيليغا ادال بدن درينتيد ان اد كوب شاه قع كسيسو بل مركان قيبتي مقاحيدا ايانو ايغي دونا iyo qaar kamida asxaabta oo aan halkan aan kula shakisan doono xaaladu okay soo ma sha Allah okay waa qaar kamida ee asxaabta deegaanka oo aan isku aragnay ee waqtigan ee goob ay shaah ku cabay waxa kamida saaxiibkan aye magacaaga magacay waa maxamed abuukar yusuf kamida aqoonyahin deegaanka farwaaqo waxaan meeshan ku wada cabayna shaah si nabad ah aad baan ugu faraxsanahay ma sha Allah way hay maxamed qaybo badan oo naga shakeyn doona oo waqtigan isbedelada ka jira deegaanka ee waxa kamida way arag hore oo deegaankaana walaal magacaaga Saciid Ismaaciil haye fooran ee nabad aan qiyaasin haye afur waqo afur waqo haye xaaladeedu waa fiican tahay laakiin waxay u baahan tahay dib u habayn walaal sharaf xiyaal baan dadka waxaan jecelahay inaan kala qod bixino in waxay san tahay waana nabad akhadan waa nabad nabad ku soo gudbi deegaanka imisa joog dad badan baa joog oo sharaf leh intaas oo qoys baa joogta oo badan meesha isbitaal ma leh ma leh hadii aan ku hoyo deegaanka xoogaa sidii dhibaatooyin hore u gaartay waa waxay san yahay dib u habayn buu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay wax qabad buu u baahan yahay waxaan ka fariin dawladda ka fariisanayna maasha Allah daa oo edmo ila ka ilaahay aadan ku helo way hay dabcan isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa deegaanka afur waq waqtigan hawaye markana daawadayaal waxa mooday xaq shaaha mar hore ugu dambeysay deegaanka ayay bal maxamed oo haye insha Allah deegaankan waa deegan afuraaqo maanta maasha Allah degmo baan loo magacaabay deeganka dhibaato fara badan boo soo maray xaga amniga maadaama qabaailo badan iyo dad badan ku dagaalameen aga sidoo hore maanta maan way dib u soo noqosho baa jirto maasha Allah nabada Allah noo siiyay deeganka wuxuu caan ku yahay sheekh marka qofka oo xoolo ka yimaa ama sax bariid ha ha maasha Allah inkoo saada bariidna horteen isna oolin shaaci bariid aan buu ku yahay iskoola shaaci bariidans marka wax ka baxay insha Allah hada bariid markay inta ku cuntaa ma ku jirineysa oo fresh leedaa ma sha Allah sidoo kale xulay kooban dalxiis nuuciwa bariido idaha u badan ma sha arcadka waxa lay jecel yahay idaha hadii ma tsiyar leeyaa ma wax leeyaa sideed kamida waa ido laba adiga deegaanka gormay ku duulaysaa deegaanka baba degu dadka jooga oo kamida isbeddel weyn baa jiray waagaan ogaay hadda naqshad fiican yahay maadaama waagii hore calaad iyo dhibaato baa iska jirtay laakiin hadda sidoo hore ma aad buu u dhaamaa maasha Allah طبعا ولي وحاولنا كلنكا شاها يطني رضا قيبك من الدقان كفر وقوة عشرش كالسنة لك ماشا وحا اوصل لابانا يا وايجوكي وايجوكي afruuqo ogaantaada bilowgii hore halkee bay ka bilaabaneysay markii magaaladan hadda dabcan magaaladan hadda waa ay balaaratay bal waxa ay iga waranta magaaladan halka ay ka bilaabatay isbedelada waqtigan sida ay magaalada u weynatay magaalada fils baa lagu wadaa
wanaag baa lagu wada, sharaf baa lagu wada, quruxbaas galabta noo muuqanaysa iyo sharaf rag baan wada, annaguna waa la jecelnahay, aad baan ugu riyaaqsannahay. meeshaa dee nabadeedu waa aad bay u fiican tahay. sidii hawlahan loo wadi lahaa, yaani aan ka rabnaa dowladda iyo sharafta, khiyaasa sharafta loo inoo timid. marka waa weynta, waana ballaarantay, waana fogta. magaalada waa ballaartay, dib u dhis baa loo baahan iyo hagaag in hore u socoto. sidaasaa loo baahan yahay. hadda dowladdan kana dhowranayn. way afurwaaqo markii la yimaado, afurwaaqo markii la yimaado maxay caan ku tahay? caan maxay ku tahay? waxay ku tahay xoolo dhaqato iyo dadku wuxuu ka yimaada meelaha waxay ku yimaada gaahiyaasha ah. meeshu caanay leedahay, xoolay leedahay, iday leedahay, abaar baa marun taabato xoogaa dib u celisay. laakiin haatan wanaag baa ka muuqanaya, hadii soo noloshaa ka muuqata iyo nolol baa ka muuqanaysa. laakiin kolkii hore way dhimatay, meel waxay noqotay dhimatay, laakiin haatan nolol baa ka soo muuqanaysa, sharaf baa ka muuqanaysa. hadda fadis waxay u baahan tahay, wanaag bay u baahan tahay. hadda wanaag baa nooga muuqanaya, wajhi wanaagsan. wadaan wadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa kulanka aan la yeelanayno shacabka deegaanka afurwaaqo oo waqtiga aan isu diyaarnay in degmo loogu dhawaaqo iyo sidoo kale isbedelada ay filanayaan xagga nolosha. waxaan markaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed, waa nin abwaan ah oo islamarkaana muddo fog deegaankan usoo joogay, wax badanoo xagga nolosha isbedelada jiran xog fiican ka haya. soo dhawow. asalaamu calaykum. afar iyo tobankii hogta boqolkan aynu ku salaan salaanka baadigeed. horta afurwaaqo markii la yidhaahdo ninka caqlile waa garan kadhaa nolosheed, magaca barwaaqo inay ahaan jidhay, horta taasaad u garan kadhaa. waxaa loogu baxshay horta meeshaan marka hore afkuma soo rey baa loogan jiray, afkuma soo reyna qabyaalad baa lagu yiri, qabyaalad baa lagu jiri, nimanku way soo raaqotaalay, nin baa ku laayay, waa iskaga tageen, waa la degay. magacii markii uu saas ahaa afkuma soo rey la oran jiray, yaa maxaa siyaa barwaato dalka qabsada, soomaali waa tuumidiyey, nabadgelyo waa tuu ka sameeyey, qabyaalad waa tuu baabaashay. subaxii dambe dad waftiya oo saraakiil ka kooban yimaade, waa laga marti qaad. madaxweynaha ma waa rag, waxaa yimid ninkale Cali Samatar baa yimid, Cali Samatar baa yimid, waa laga marti qaad. markii laga marti qaad wuxuu yiri ceelkuna ceel iska dac yaalo, dacdu ku shumanto oo halaysan buu ahaa. wuxuu yiri ceelkan waa in la dhisaa, magaca ku yeerana waa in laga bedelaa. af barwaaqaan maanta u baxshay meesha magaalada geeskeedaan ku yaal, ceel afweyne wey, saasaa looguma horta saasu afurwaaqo kula baxo, saasu ku ahaan jiray, burburki baa soo gaaray. hadda meel dowladeedii burburay oo dalkeedii burburay, nolosha hayn mayso, magaciina hayn mayso. waxa weeye markaa waqtigan baa laga soo gaaray, dhismihii waa burburay, dalkii waa burburay, dadkii waa burburay. hadda maantay waxa ay tahay, waxaa la yidhi dadka shacabka ah iyo dowladdu waxay isku yihiin caruur aabba u safray oo suganaysa. caruurtaas haddii safarka u yimaado waa farax iyo nolol, haddii safarkaas la waadana waa baaba. anagu maanta marka haddaan dowladda haddaan maanta ay noo timi oo qodooyinkeeda aan dhagaysanay, caruur safarka u maqnaa, safarka u yimid baan calool gashan. waxaan dareemaynaa kelmadaha aan dareemaynaa waxa weeye horta waxbixinta ilaah baa iskale, waxbixinta horta rabbi xaggiisa kasoo go'daa, laakiinse waxaa la yidhaahdaa ijtihaad, dadaal badan loo galo. anagu marka waxaan fahmaynaa dadaal inuu muuqdo, dadaal inuu muuqdo. inta badan dadku ay sheegaan dadka wadadega afurwaaqo inaysan waqtigan nabadda diyaar u ahayn, ma loo baahnayn waqti inaad ka shaqaysaan nabadda, isdhexgalka samaysaan deegaanka sida loo horumarin lahaa, waqtigan qayb weyn ka ah oo la iska iloobo colaadaha dhexdiina, waxyaabaha ummadda aan horumarka badan u keenin diyaar u tihiin. horta waxa weeye dadka hadda adduunweynaha iska hor imaanaya qof walbuu leeyahay,
عالم بولي وحقرت بولي مدح بولي مدح التاسولي التاسن عراض اسكم الراعين قد يرى شخصية باح وحبئية دات كان واحد لو دولة غبطة هدي ملك الدولة دات كاس حل سال الله هلو انت كلا نبد وهو هلا انت ويديكو ديانا في هذا كده لا كده كلا صور اسكم ما بكر على جابا دات كوا حصمانية ودات كوا من اللي دات انت بدنا ويبدين أنا وديار بانون. تذكر وحبيسك. ها اللقب. حاطكم حاولوا باقي سامر كذا. بدكم كذا ويا. يا دولدة والشادة وحجرت كا قرب جوك تا حمل. وحن لين وسود ويني. أفرج تونك بقول كم سود ويني. وأنا ماشان كذا مهما هاي. عرورتو. دام بقوم بكن. دام كدو جوا دوا كفر. ها لا نقول وعدتك الدولدة هاي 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 سيئة أولا وزيرك ضدك أنت أنا أوجين مركي خارقود حاجة سوغانت رواي سكوف عيني مركي لجوج ماشان أو كله بس المرك أنا اسبدله دان لدريمي أو كله سوغانت معك تل مركي فرحته كعب طود طهروا جوا عن قلب تكون جرو كلا أدخل بدل عبوا يقولون كلا محان كلا هذا منا هذا واحد مسك هذا واحد بحنا يا لكن مرة بدي مدحولي يمد واحد اللي جواي يود كعك جل جت ودك ساي واحد راي كذا أي واحد وصل على حياة كم ذا حساس دولة واحد اللي جت تورد مرك تورد تام بركيسن تورد تام بركيسن تلا ودي خادم تدويناها تي كدر يشي تاوريا تاقبا تغرب كينا تاقني قور قور بان تاقير سنة اي تولدتن باركيسن اي قلمو تدويناها تي كدر يشي تاوريا تاقبا تغرب كينا تاقني مرد شم بقول يا سمتي وفتو مدحولي وقامني افرقو يوالين تاقيرو يفرح دوك سلوينا دوك هرير افرقو ينو واحيقو اذنو وحايتو سين مدحولينا قور قور كل قائل كوبان يوناجا ذحولون وحي موجي سؤالك سفر الله يجو كرسول يروي بذحلو وري سفر التاسن تاج لك تصوغ على كل يوم وليس تأيان لنا تيم كيسو أنا كم ده وسير كرفين تكلم عن نجاق عن دقيقة قلب أنا أدو حقوق بنا صوت الله حشر ساس هاد حساب تبعجيل دولة وركو سكان حمل لهم دولة مركا أفرو أغنى والله أركو حيت هاي لك بحديسة لك شرف ديسة لك قروح ديسة ديغان كوها بولان ديسة خيرات كبوحة وغارة والدنيا له وهدي له كل مرة حتى بجدي بلا أكوارك ني أد لوحة وانا إن معلان بلا كنت أي كبوحة شلال بلا كبوحة على أن قول لي براغو أفراغو ولو قولست روحنتي أريد كل إتبعاتي على رفع الحسنة وحن رفع الحسنة يكون وفتح على الصعداء ومدحوينها الدولة القلب ووضوه وهجامنا يا أحمد عبد الكريم أحمد قر إلا نص فلان من نص السعودية وكل الجماد أفراغ الجماد وفرحة تقول له سعيدة أيضا وحال له فرحة هذا خير بدن وحوي وحق الله ما شاف كل شيء هذا يقول يقول هي لا هاي هذا وحكم كم موضة اسمه أسوأ موضة نيتي تتكلم موضة إن تصلى بتها موضة وحاسو وحي كينا يعني هرمر اد سرايا قالو كفايدي سرايا كاميرا دي تلفزيونكا دتك دو تشوغا انا ان كميد هان جيري دياسبرا دا كنتو امانيين او غري هان قوخو بان ايا دسي اد نيدو هيان حلايا با اني معناها اي وركايين غري هان مركي ليساي دد بان اي لحاي مخا يا ادغا يا سخرايا مانت كليا مدحويلها اي وفتيغيسا قروخو يا نظامكي لوو وجهي aya oo ha wax oo maartay aad iyo aad oo qiimo badan oo wax loo yaabo ah aan leeyahay guriyaha badiya
waxaan leeyahay iskuulada badiya waxaan leeyahay soo noqdo adigu guri xidhista dadka hadda ku hawlan waxaan ogahay dad badan inay ku hawlan yihiin inay guri dhisaan ruuhantii aada iyo aada xilliga ugu habboonaan wey dowladduna waxbay ka qabanaysaa intaan dowladdu ay joogtana wax weyna laga bedelay waan arkaysaa ballanqaadyadii iyo farxaddii madaxweynaha ka muuqatay qaabka loo soo dhoweeyey qaab waxaa cajiib ah oo maaragtay la dhihi karo arrin heer saraawa marka afar waaqo waa aniga kalitaba marka laga tago cilminimadaydii waa markii ugu farxadda badnayd soddon sannadood oo diyaasbara ku maqnaa saddex jeeran imid maalintii ugu farxadda badnayd wey iyadoo madaxweynu ila socda inaa imaado iyadoo degan inaa imaado iyadoo aan la baqayn inaa imaado iyadoo dhisma ka socda inaa imaado iyadoo dad soo noqda inaa imaado iyadoo dadka wada degan ay midaysa inaa imaado waxaasoo dhan waxa weeye waa farxad farxad lagu daray aad iyo aad ugu faraxsan dadba markay maqlaan wasiir axmed sharaf falagle waxa taa wasiirka warbaahinta galmudug dabcan marka la eego dadka marka wasiirada kasoo jeeda deegaanka waqtigan isbedelada iyo heerarka kala duwan kasoo martay deegaanka iyo waxyaabaa hadda laga filan karo maxaa nooga taban kartaa waxyaaba laga filan karo waxa weye xaaladda markii aan daqeeweyno waxaa muuqanaysa in dadku ay si kalsoon yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ahaa hata aniga aan dareema waxa ka mid a nabadda dhex taalla dadkii halka ku dagaalami jiray oo aagan gedaha ku dagaalamaysa oo ayagu labada dhinac nabad qaatay dadka iyaga dowladaha jooga ama dowladaha ku jira ama siyaasadda ku jira labada dhinac ka dhashana aadan bareeshanka waxa u saaraynaa inaynu maaragtay aan wnagaaaimaan mar haddii dadku ay nabad u muuqato oo mar labad la dareemana sidaad saaka afar waa ka muuqata waa nabad dareen wey dareen nabadeeda muuqda mar haddii dareen nabadeed muuqdana dadkuna waa soo noqonahayaan xooluhu iyo reemigu waa soo noqonahayaan dox golol oo haddii ilaa kula gawiyaheeda ay dadku nabad kuwa degayihiinna hadde meelaha ugu sarreeya ayaa ka mid tahay dalka soomaaliya oo ugu quruxda badan leh oo ugu ciidda wanaagsan ugu biyaha wanaagsan waa meel taariikhiya wey marka daan wadale dhegaystayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka oo aan ka diyaarinayna afar waaqo gabdhahan waa gabdhaha ubaxa deegaanka la yidhahda waxa ay markaas inta badan soo bandhigaan barnaamijyo kala duwan xilliyada ay munaasabaduhu jiraan qaar ka mid ah gabdhaha waxa ay ka mid yihiin ardadii wax ka baratay iskuullada waxbarashada ee deegaanka ku yaalla ugu horreynta waxaan jeclahay bal qaar ka mid ah gabdhahaas inaan wax ka weydiiyo iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ay qabtaan marka la eego asalaamu calaykum dhammaan waa salaamahaya masaalimaad waxaan ahay ardayad dhigata iskuulka budbud degmada budbud waxaana ka socdaa halkan waxaan ka salaamahaya dhammaan soomaaliyeed iyo afar waqanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo magacaygu yahay maryan cabdulqaadir cali oo ka tirsan degmada af barwaaqo waxaan wax ka bartaa degmada af barwaaqo waxbarashada af barwaaqo aad iyo aad ayay u fiican tahay annaguna waxaan rabnaa sida dadku wax noo bareen macalimiinteenna inaan sidoo kale annagana wax u barno asalaamu calaykum asalaam waa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata deegaanka af barwaaqo oo iyagu halkan aan wax ka weydiin doono bal in ay wax ka og yihiin khatarta covid-19 iyo coronavirus ma taqan inuu cudur daraa yahay oo adduunka dhan uu khatar geliyey in nadaafada lagu dadaalo bulshada xidigbaaro